shirka maanta uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ugu horeeyaan madaxweynayaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee soomaaliya jooga runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambalyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii khamiistii ee dhammaaday ee madaxda halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska isla markaana ay kulamo joogto ay yeelan doonaan ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra'iisul wasaaraha iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya ambassador iswan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a 17 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo marka way sii socon doonaan dhammaantoodna waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyay ee la doonayo in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayay dhammaystirkoodii uu ra'iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinayo Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.